madaxweyne xasan sheekh waxaan ka rabaa cadaalad cindaha fura maxkamaddaas hala dardargeliyo gabadheydii arinteedii waxaa layga qabto dhibbanaan nahay dhibaan na haysto gabadheeni raq iyo ruux ma hayno noolil iyo geeri kuma hayno anigao cadaalad daran tirsanayaa kadib markii kooxdii dhibaatada badnayd ee sharta badnayd ee dishay granti xaliil faarax ay soo ifbaxday islamarkaana la ogaaday waxaa markii ugu horreysay hadlay maamaqaali guhaad oo markaasi ka hadashay dhacdada gabadheeda ay ku maqan tahay sida dowladda federaalku arrintaasi uga gaabisay iyo weliba sidoo kale maxkamada ay u dirtay fariin markaasi ku aadan in cadaalad ay hesho gabadheeda waxay sheegtay inay dulmo yihiin dhibaatooyin fara badan ay markaasi tirsanayaan gaar ahaan hay-adda sirdoonka oo gebi ahaanba ka gaabisay in ay macluumaad rasmiga siiyaan ehelada ikraan taxaliil faarax muuqaallo fara badan ayaan halkan idinku soo gudbiyey oo arintaasi aan oga hadlayno waxaa ka mid ahaa muuqaalkii sida tooska ah markaasi u muujinayey ikraan oo laaf duubaya oo si xooga ay rag ku kaxaysanayaan waxaa ka mid ahaa muuqaalkii uu ku qirtay qone in gebi ahaanba uu ayaga iyo weliba sidoo kaleeto taliya quslaaye

xil ayaa ka saaran in ay muwaadiniintu cadaalad helaan maalin walba waxaan aragnaa rag tiirka la soo taagayo oo la dilayo oo la khaarijinay raggaasi oo lagu eedaynayo inay dad dileen sidoo kaleetna dembiy ay dalka ka geysteen hadaba igraan maxay uga duwantahay ayaala dhigi karaa dadkaasi cadaalada helayo waana arintakeentamarkaasi in maamaqaali guhaad ay warbaahinta soo fadhiista mar labaad ayna halkaasi ka sheegto inay dulma yihiin maalin walba ilintu ay ka socoto dhibaatooyin fara badan ay dowladda ka tirsanayaan sidoo kaletana aysan jirin cid markaasi waxuu qabanayso guud ahaan halkan waxay nogula wadaagi doonaa muuqaaladaasi iyo weliba kuwo fara badan oo markaasi qaar ka mida garsoorka dalku ay markaasi u ballanqaadayaan mmaqaali guhaad iyo eheladeeda markaasi ehelada ikran inay heli doonaan cadaalad deg dega balse intaasi ka hor haddaytaan markaadi kugu horreysay nagu soo biir oo naga mid naqo

dadka shacabka ean waxgalabsan waxayna raggaasi qarteen sidaad horey uwada ogaadeenba inay yagu dileen igraan taxaliil sidoo kaleetana ay ku rideen ceelal markaasi ku yaallo degmada garisbaalley ee gobolka banaadir iyo weliba sidoo kaleeto degmooyin gobolka banaadir o ay ka qorteen ceelal noocaasi oo kaleeta oo lagu rido dadka meydkooda sifa aan loo arag isla markaana aan loo helin

oo markaasi dhig banaadan u galo asaga ayaan qarsan karin raggan markaasi wax walba wa ay fashileen waxaan ognahay maxkamadu dhowaanin ay raggaasi ku xukuntay xukumadila islamarkaana raggaasi aysan haatan jirin waxay qariyaan rag dhimanayo oo socdo oo tiirka la istaajinayo og in maalinka la dili doono de waxay qarinayaan ma jiro qof sii noolaanayana ayaga weji kama lahaan waana arinta keentay

halihii nuxurkaha waxaa ku jiray wareysiga ay bixisay in ikraan sidaa loo dilay islamarkaana dhibaatada intaa leeg ay raggani ugu geysteen inaysan jirin cid u imaatay oo la wadaagtay macluumaadka gabadhooda meelay jaaniya cerbitay waxay eed korka ka saartay dowladii hore waxay sidoo kaleeto eedaysay dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo filaysay in ay cadaalada gabadheeda u keeni doonto waxay dhanka kale sheegtay in warbaahinta iyo weliba sochal media si weyn logu hadalhayo inay maamaqaali guhaad ay qaaatay lacaga gunnaa ay ka qaaatay mahadsalaad iyo kooxdiisa laakiin waxay sheegtay intaasiba inaysan jirin wax lacaga oo gunnoon qaatay ma jirto wax ganacsi oo lay xiray ma jirto wax qaada oo kenya iga imaado islamarkaana aan ku gadgado magaalada muqdisho ma jiro wax faa'iide ah oo gebiyahaanba ama dhaqaalaha oo iga soo gaadhay dowladda xasan sheekh maxamuud ma jirto dhibana ayaanahay hel ayaan ubaahaahay ba wayaab fara badan ayay muqaalkaas ku sheegtay ilintaaya cishan weyday waxayna gebi ahaanba halkaas ka sheegtay in dowladii hore oo dulmia ka tirsanaysana an waxba ka helin dowlada xasan sheeh maxamuudna ayan wa ka helin gabahaasna ay uantywlibandin faaml wli ay u gnadn

waaaogarant xaliil iyo rag fara badan oo maqanaya dad badan oo lalaayahay inay ku jiraan godkaasi iyo godad kale oo fara badan oo ay kamid tahay godadkii shalay too aan halkaninlawaaagsi kastaba waxaanku hawlanaa sidii aanu kusoo aruuri lahayn macluumaadka iyo waliba wararka markaasi kasoo kordhiyo kiiska grant xaliil iyo waliba kisaska lamidka ee muwaadiniintu way fara badanyihiin dad ayaa maalin walba la laayaa dad ayaa maali walba laaftuubtaa dad ayaa meydadkooda laga helaa

دعوين كان مركز دبعة تضع مدى الوجر سينيو أد أيو أفر بدن تاي إن وحن مروا بمركز دي ردة سعر نسيدي دعوين كاسي إن نقوله وذاق الهين سيف أي دت كاسي عدالة ظهران دو سيف دولة دلفت الكذا إن فرت الوجر ذو شخصيات كمركز كعام بحي إن دبعة تيان ومدى أي دلان إن دت كحسوقان إن دت كمحل جري إن حنتظر عن إن طبعا حد مدافع لماذا beryahan dambe markaasi laga soo duubayo gudaha dalka soomaaliya waxaad mooddaa inay yihiin kuwo aada u horara oo dhibaatooyin fara badan aad ka dhexlayso markaaada daawato guudahaana waxyaabaha ka soo kordho qeybaha dambe ee wararkeenna ayaad ku maqli doontaan tan iyo intaan midkixiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegayaa sidaas iyo amaanan